dalka kenya xaalad adag oo cabsideeda wadata ayaa ka taagan maanta kadib markii mid ka mid a saldhigyada booliiska nairobi ay ka baxsadeen saddex iyo toban qof oo eedeymo culculus loo haystay mid ahaneet, ka mid ahna si gaar ahaaneed ay ummadda kenyaanka oo dhan uga baqayeen kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay afartan iyo labo haween ah oo ay ka mid tahay haweeneydii isaga u dhexaysay waxaa la xiray saraakiil badan oo ka tirsan booliiska kenya oo gacanta ku hayay saldhigga booliiska girigiri ee magaalada nairobi ku yaala maxaabiistan ayaa la, aya la sheegay in mar qura ay baxsadeen islamarkaana aan la garanayn halka jaan iyo cirib ay dhigeen sheekada ugu hadal haynta badan ee xitaa soomaalida ay aadaka u hadal hayaan waxa ay tahay baxsashada ninkan haweenka aadka u tirada badan laayay ee magaciisa lagu sheegay colonis jumaysy kaasi oo la filayay in maxkamad la saaro go-aan adagna laga gaaro si dhibaatooyinkii uu u, u geystay uusan ugu sii dhiirigelin qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa dilalka ugu badan uu ka geystay xaafadda kaware ee magaalada nairobi hase ahaatee ninkan ayaa ilaayi iminka wax uu ahaa mid maxkamad sugayay booliiska saraakiisha u hadlay waxaay sheegeen in dadka la xiray ay ku jiraan askar iyo saraakiil saldhigga ay ka baxsadeen maxaabiista gacanta ku hayay islamarkaana su-aalo la weydiinayo oo la tuumayo inay wax ka ogaayeen qorshe macquul ay tahay in loogu fududeeyey dadkan dembiilayaasha ahaa inay xabsigaasi si fudud uga baxsadaan siyahayaha xilka taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalkani kenya ayaa sheegay in shakhsiyaadka la xiray sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo geyn doono islamarkaana su-aalo aada adag la weydiinayo kahor maxkamadda isaga oo wax laga xumaada ku tilmaamay mas-uuliyad culus oo loo dhiibay inay dayaceen baraha bulshada ayaa aada loogu hadal hayaa sida arintan ay ku dhacday iyadoo soomaalidu ay ka mid yihiin dadka baqdinta xooggan ka qaba dadkan xabsiga ka soo baxsaday ee uu ka mid yahay ninkan afartan iyo labada haween ah dilay oo ay ka mid tahay xaaskii isaga u dhaxday maslax abuukar ha xaaji k n n nairobi wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega